طبعا يا سيدي كنا برامج كني حرشه دون داي نوصل صعده او حيسري هديه بيدمو اي ان كوبلا بقيبت ان قيب صدحات وركه وعلى دين عدل مسيد ولخ يلا باتنك بشي اغوستو وا 4 اي دلك مريكا كره و هو سي وير او قاروداي مرتجلين تا دولته مدخوينه رجب طيب اردوغان اي مرتجليسي وفت علص او هوغامينيو نينكا غربكا سياسيه هوغاميه حزبك حماس اسماعيل حنيه او كسغون مغالده xarunta oo ah dhinaca ganacsiga dalkaasi Istanbul sida la sheegayo laba hoggaamiye oo sarsare oo ka kala socda ururkaasi oo midna uu yahay ninka hoggaamiyaha guud ee ururkaasi Khalid Mishaal iyo ninka arimaha siyaasadda ee hoggaamiyaha fadhigiisa magaalada Qasa ayaa la sheegay in ay la kulmeen madaxweynaha Recep Tayyip Erdogan sida wararka sheegaya war martiyeed ka soo baxay wasaaradda arimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa lagu tilmaamay in xubno lagu asteeyay in ay ka mid yihiin baaleyda argagixisada caalamiga ah oo qayb ka ah yaal qafalasho iyo dhibaatooyinka ka soconaya qasa in uu martigeliyay madaxweynaha Erdogan waxay muujinaysaa sida dawladda Turkigu diyaar ugu tahay in ay bulshada caalamka kaliged gaar uga baxdo ama iska faquuqdo ayaa lagu wariyay warka dalka Turkiga ayaan hawo yaraatay ka jawaabin arintaasi sidoo kale waxaa la sheegay in arintan ay walaacan ay qabaan lagaga wada hadli doono kulamo heer sare ah oo labada dal ayaa la doonaan baa lagu yiri mustaqbalka labada dal ayaa aad ugu kala duwan arimaha ee ka mid ah arimaha qadiyada Falastiin qadiyada dalkaasi Suuriya qadiyada Iraq iyo qadiyad kale oo dhowr ah oo ay ka mid tahay arimaha waxa laga yeelayo dulida Islaamka iyo sida loo dhaqmayo inkastoo dalalka carabiga badan koodu ay ka safan yihiin dhanka Mareykanka halkan dagaal socda dawada wararka waxa laga dhinaca dulmiyada caalamka oo dhan ee golaha amniga qaranka midoobayna Mareykanka uu ka diiday dalabkii Iran ka dhanka aha ee ku saabsanaa in golaha amniga qaranka midoobay uu wixii loo jiray snapback ama dib ugu jiraynta lagu soo biyo ahaan cun qabtaynta dib lagu soo celiyo war murtiyeed uu soo saaray madaxweynaha golaha amniga oo haatan talada bishan ninka haya uu yahay safiirka dalka Indonesia ayaa sheegay in uu san warka qabanaynin haba yaraatay wuxuu diiday inuu qabto oo qaabilo dacwada Mareykanka sidaasna waxa aad uga caroday Mareykanka gobolka Mareykanka oo qaabirsan wakiilka Mareykanka qaramada midoobay goolaha Kelly Craft ayaa sheegtay in ay doonayso in ay u cadeeyso Indonesia iyo dalal kale waxa arin aan idii cadeeyay bay tiri saacad maamulka madaxweynaha Donald Trump kama baqay ayay tiri dhowr shirkadood oo ku haray inay wax ka iibiyaan dawladda Iran kuwaas oo ah shirkado la shaqeysta argagixisada waxay ka digtay in dawladdeedu ay taqaano tubta ay ka hortagi karto isla markaana ay dhulka ugu la dhufa karto waxay ku safaysay dawladda Iran hasee yeeshee Ruushka iyo Shiinaha ayaa goor hore waxa ay sheegeen in qashaa loo yaqaan snapback aysan ogolaan doonin waxaana uu yiri maya snapback ayuu soo qoray barse Twitter-ka ku soo qoray Nepasia iyo waliba waa safiirka Faisal Nepasia oo ah safiirka dalka Ruushka u fadhiya magaalada New York ee golaha qaranka oo qaabilsan iyadoo kashiinuhu noo martame ku raacay taasoo ka dhigan in ay codka dadnimada qeyxan loo gudoona halka dagaal socotaan daawada iyo wararka oo calaadina cadaalada dunida oo dhane wufud aad u culus oo Mareykanka hoggaaminayo ayaa todobaadkan waxa ay galbi doonaan wufud ka socota dalka Israa'iil kadib waxa ay geeyaan doonaan magaalada Abu Dhabi sida ku dhawaaqay sidaas ay raisaraha yahuudan Mr. Netanyahu Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in waftigan ay noqon doonaan wuxuu ku safayay waftigi uu heerka sareeyay kuwaasoo markii ugu ee taariikhda ay noqon doonto iyadoo wafti siyaasadeed oo diyaarad saaran intay ka duulan Tel Aviv ay si toos ah iyadoo meelba diyaaradda istaagin marka laga reebo wararka iyo sirdoonadii istaamariyay sanadaha badan ka sheekeynay ayuu yiri ay toos u fadhiisay diyaaradda magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalka isku taga Imaaraadka Carabta waftiga Mareykanka oo halka u diri doono oo ah waftiga loo bixiyay isku dumista Carabta iyo Israa'iil isla markaana wadaynta wada ayaa waxaa ka mid ah wiilka uu dhalay gabadha uu dhalay Trump wiilka qaba Jared Kushner madaxa guud ee amniga qaranka dalka maamula taliyaha guud ee amniga qaranka National Security Advisor ka madaxweynaha dalka Mareykanka Robert O'Brien ninka arimaha bariga dhexe u qaabilsan Mareykanka AV Berkowitz iyo saraakiil sarsare oo kale waxaana saraakiisha dhinaca Israa'iil hoggaamin doona madaxa guud ee amniga qaranka Israa'iil Nikolada Mer Pen Shabat sidaas waxa sheegay Netanyahu waxa uu sheegay in ay muuqato in dalalka carabeed ay daneenayaan arinta diyaaradda Israel Airliner ayaa la fuuli doona ayaa la yiri taas oo laga raaci doona magaalada Abu Dhabi toos ayayna magaalada Tel Aviv toos bayna u tigi doonta magaalada Abu Dhabi heshiiskan waa taariikh wuxuu keeni doona labadan matoor ayuu yiri labadan matoor oo ka wada labada dal ayuu leeyahay walaa matoor oo mid walba matoor u yahay midna dalalka carabta midna bariga dhexe
matorka yahay buu leeyahay waa in jiino ayuu yiri wuxuu keenin doonaa ayuu yiri yididiilo rajo wanaagsan iyo baraare waxaan ugu baaqayaa ayuu yiri dalalka kale ee carbeed oo dhan inay ku soo biiraan qorshaha arintan ayaa dad badan oo carbeed aad uga cadeysan yihiin laakiin dadka reer isku taga imaaraadka carabta ayaan joog iyo jaaqtoona dhig karin dalka turkiguna waxdiisa dhinaca horumarinta warshadaha iyo garhaan qalabka cirka ee loo yaqaan the Turkish Aerospace Industries ee Thai loo soo gaabiyay waxay ku dhawaaqday in ay qalab kale oo nooca anka loo yaqaan diyaaradahan cid wadin oo ka casriyeysan kuwii hore loo haystay isla markaana qaarkood ee raadaarka ka cararayaan la soo saaray waxaa la sheegay in ay diyaaradahan aan cid wadin istuuliyaasha ay wataan raadaar casri ah oo raadaarka ka qarinaya kaasoo khiyaamaya ama warbeena u sheegaya raadaarka hawada ee dalka kale ee hawadiisa ay maraso arintan ayaa waxaa la sheegay inay guush ugu weyn tahay waxayna sheegeen in 24 ka mid ah noocyadan ay soo saari doonaan waxdan waxay sheegtay in ayadoo ka faa'iideysanaysa qorshihii hore ee guusha ahaa diyaaradii Bayraktarah ee TB2 iyo waliba qorshayaasha cusub ay tani noqon doonto mid kale 110 nooc ah Bayraktarah TB2 ayaan hubay ayaan ku hubaynaa ciidankeen haddii anka 24 ayaan u haynaa ciidanka iyo waliba waxa dhinaca basaasida ee dalka ayaa lagu yiri warka qoraalka sidoo kale waxaa la sheegay in ay dawladda dalka Turkiga ay go'aansatay in ay horumariso qalab cusub oo ay ka mid tahay nooca raadaarada shirkadda Asalsan ayaa iyaduna sheegtay in ay soo saari doonto raadaar cusub oo ay u bixisay Sarpear system oo ay sheegtay Sarpear system inuu noqon doono mid ka casrisan dhammaan raadaaradii hore iyo noocyada hore ee dhan ay soo saartay waxayna iyaguna ay sheegeen in dalka Turkiga uu doonayo inuu iska filanasho ka gaaro dhinaca difaaca iyo gaashaandhigga dawladda isku taga Imaaraadka Carabtana waxaa loo sheegay inaysan Israa'iil badbaadi karin sidaas waxaa sheegaya taliye ku xigeenka ciidanka qalabka sida gaar ahaan ciidanka ay ku dhaataan wadaadada shiicadaha ee dalkaasi Iran ilaa General Mohammed Hijazi Mr. Hijazi oo warbixiyad soo saaray ayaa sheegay in aysan haba yaraatee aysan difaaci doonin hadii xaaladu ku xumaato isku taga Imaaraadka Carabta hadii aan idinku tumanno oo aan weerar culus idinku qaadno midii difaaci doonaan sahnooniyada ayuu yiri maamulka sahnooniyada ayuu isticmaalay wuxuuna sheegay in ay taasi noqon doonto mid aad baabi in ka talisa wuxuu ka digay in khiyaanooyinka Imaaraadka Carabta ay sameynayaan aysan noqon doonin kuwo si waara ama si raqraqa sidaas ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee afka ku hadasha wadaadada ee dalkaasi Iran weerar culus oo ugu yaraan 20 bambo oo nooca phosphorus la yiraahdo ee firdha waa bambooyinka firdhe khatarta badan ee shucaaca cad kiciyaan ayaa lagu garaacay koonfurta dalkaasi Lubnaan sida ay sheegayso TV-ga Xisbullaahi Al-Manar TV la yiraahdo Al-Manar oo xigareeya xubno iyo dad deegaanka ku sugan ayaa sheegay in deegaanka la yiraahdo Al-Tayrun iyo degmada Buuraleyd ah buurta yar gaar ahaan taaga la yiraahdo Kaafir Shubac ay ka dhacday weerar aad u culus oo fool xun oo gantaalaha gaar ahaan noocan bambooyinka firdha ee phosphorus ay soo qaadeen gaar ahaan ayaa la yiri kadib markay ku soo dhawaadeen degmada Mayis Al-Jabal iyo magaalada Hula waxay sheegeen in dhamaantood deegaanada soo dhana ay firir ku soo gaaray waxda dhinaca gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay in ay dhaqdhaqaaq halkaas ka sameeyeen ciidankoodii laakiin way diideen inay isticmaaleen gantaalka ama bambooyinka firdha ee khatarta badan kaasoo qaramada midoobay ay dhawaan ku dartay hubka sida weyn wax dadku wax yeelay dalka Jarmalku waxa uu dhankiisa sheegay ama ku dhawaaqay in khatar aad u weyn iyo halis ay ka taagan tahay badda Mediterranean-ka waxaana ugu baaqeen dalalka danta kale arintaasi inay sida ugu dhaqsaha badan ugu soo biiraan dadaalada dawladda dalkaasi ay ku wado ay doonaysaa inay ku dhaxdhaxaadiso Greek iyo Turkey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Greek ee dalkaasi Turkiga oo Greek ka soo anbaxay dibadda yimid magaalada Ankara sidoo kale tagay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlüt Çavuşoğlu ayuu sheegay Heiko Maas wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalku in iska horimaad halkaas ka dhacay khatar yahay waa muuqata ayuu yiri waa khatar waxa ma jirto wax shaki ah kaba taagna ayuu yiri arintu inay tahay meeshii ugu dambeysay ama meeshii ugu xumeyd abid ma jiro qof doonaya in xaalad military ama talaabo military arinta ku xalilo hadii se uu dhaco hal qashar ayuu yiri waxa ay ku hoggaamin kartaa ayuu yiri masiibo baaxad leh oo badda oo dhan ka dhacda labada dalba wuxuu u sheegay in dalka Jarmalku uu doonayo inuu ka taageero dhinac walba oo isku soo dhaweynta wada hadalada Jarmalku xaaladda uu ku sugan yahay waxa weeye dhexdhexaadin doorkaan u ciyaari karnaa waa dhexdhexaadin ma jirto ayuu yiri dal aan diyaar u ahayn inay wada hadal galaan laakiin khatarta iyo ciidamada isku muuqda maraakiibta golaaftamaya iyo badda baaxadagaya iyo wuxuu yiri marmarka iyo qulqulka gaashaandhigga ee labada dalba waxay muujinaysaa khatar aad u weyn ayuu sheegay dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxa uu ka digay in xaalad ka sii horiso dawladda dalkaasi ayuu yiri Greece mar walba ayada horiya hadhowtana ayada ayaa cabata ayuu yiri Greek waxa uu kula talinayaa ayuu yiri inay joojiso hurinta Mr. Mevlüt sidaas ayuu u sheegay
هيك دواش رقيبة عليه صدق البرامج كحين ناس وصل حلوشيد الدنيا ده وحساب بدن هيستاء قلب كوجود مايا ورك هنا كمنان يا كمنان كن أوقف أمريكا هنا أي وحال لقوا باقي وقبل هذا لو يقان قبل هذا حبت قلب هذا ذلك أمريكا كا أي لقوا باقي يعني عران سكوت دياريا يعني قحنتي سكوت دياريا قبل هذا تكوت أتصن بدا لو يقان the west coast يا ما حبت قلب هذا ذلك أمريكا كا جرحان قبل هذا تكساس يا قبل كلوسيانا أي على شقي يعني كوسوف ولا ده طوفان تلورا تاسو اي شيغان ان اي ساتن اي كسو دقاقدي اما دول كسو دولالا تقتي دلك كوبا اي غانكا كريبيانك او عقت مرسي غورسي هريسي او اهيد ما هيدن تسالسدي sida xal dareyashay sheegayaan dufantan waxay ku soo biiri doontaa dufan kale oo goor si horeysay ku dhufatay Louisiana oo lagu magacaabo Marco Marco waxay goor si horeysay cagta marsay qayb ka mid ah gobolka Louisiana ayadoo dhalisay daadad iyo koronto qayb ka go'day iyo waliba sidoo kale dabaylo aad u xoog badan goor si horeysay 20 qof ayay dabaysho ku soo dishay Crepian waxayna burburisay guriyo iyo waliba ganacsi aad u baahsan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku dhawaaqay masiibo inay ka taagantahay gobolka Louisiana wuxuuna ku amar ku bixiyay laamaha dhinaca ama hay'adaha dhinaca federaalka inay gargaarid dadka isku diyaariya in ku dhaw 385,000 oo qof oo degan magaalooyin ka tirsan gobolka Texas oo ku jirta magaalada Fort Point iyo Galveston Port Arthur iyo goob kale ayaa loogu baaqay inay iskaga tagaan oo ay qaraan isna diyaariyaan inay ka qaxaan halka gobolka Louisiana dad badan ayagana loo sheegay in aysan naga karin madama ay ku soo fooleedahay dabaysha xilliyadan oo kale ayaa xilliga uu soo dhawaado ama ay soo dhawaato waxa loo yaqaan dayrta ama waqtiga dayraadka taasoo inta badan ay ka horreeyaan dabaylo iyo roobab dhaca oo halis toos ah dawaashan qiimaha leh taa ku joojiyo wararka oo cala dhinaca dunida sidoo kale barnaamijka falanqaynta iyo dhinaca arimaha xulashada dunida waxa sare amaanalo